السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي وعيد السلامي وولاشين ما موانو يا إيه مركلة ما شاء الله ساعتها تلك كعركتين با فيديو كان أما فويس أوفر كان إن كل وحوسي ولا لها يا إيه سوشيال ميديا ها ولا ليالو أرمى بدنا قلدن أرمى بدنا بلشد الصوماليات كقلدن سوشيال ميديا ها dhibaato weyna haysato dadka Soomaaliyeed ee ku jiro walaalayaalow wax waaye arrimaha sida social media aanu isticmaalayno waa si qaldan dalka iyo dibaddana kolleyba ma aragta dad isku mashquulaanahay dad dhiig badan iska daadiyay oo isdilayaanahay sidaan maanta aragnana xayawaanka iscaawiyo oo mid markuu dhiban yahay ama uu meel ka dhacaayo ama dhibaato ee haysato ka kala badbaadiyo ilaahay uu ku risqaa annaga oo bini aadan ah oo ilaahay na qalqay oo dad soomaaliyeed oo dad islaam ah maxaa nagu dhacay oon iskugu gargaari weyne oon isku caawi weyne meeshaasaa waa laysliqaayaa qof walba qofka kale xasdaayaa waa laysbahdilaa waa laysacaynaa maxaa qaldan maalmahan maxaa qaldan dad waaweynaa nahay ma fiiri karna caydan iyo aflagaadadan iyo habaarkan iyo waxyaabo aan afka soo mari karin ay bulshadu isleebahay walaalayaalow maxaa dhacay aawe akhyaartii aawe culimaha diinkii aawe dadkii soomaaliyeed ee hogaamiyaha u ahay bulshadan xaggee la kala maray ayaamahan mideeda kale maxaa waaye walaale isku qoslaayo oo haddana hoosta iska jaraayo marka hore yaa ku baray walaalkaana maanta la dagaalaysid oo social media dhexdiisa aad ka dagaalaysid yaaba ku baray intee ka keentayba horta inaad isla qaadaanba intee ka keenteen adduunkan waaweyn yahay labadii isfahmi weysoy dhabahaas kala mar waa laysbaranaa followeraa laysku noqonaa kadibna waa laysdilaa marka xaggee iskala qaadeen iftiinkan intuu ka baxaa laysla qaaday oo laysdoondoonaayo oo laysku jajawaabaayo oo maamooyin ilaah haweeno waaxida maamooyin waaweyno akhyaarteenni ahaan lahaa ay maanta maaqaano wax afkooda kasoo baxay xisaab ma leh dadkan markay filimaanta sameynayaan director uu soo maraa script ay soo akhriyaan rehearse ay soo sameeyaan soomaalida waxa waa mike c kaamiradan ii soo dhaweey waxa waa madfac hada hawadu kuu soo mara war walaalayaal salaan sare hawadu isku soo mariya salaan sare hawadu isku soo mariya maxaa waa meeshaanayta walaalayaalo waa dhibaato dhibaataa taagan qof walba indhahow banaanka keenaa qofka kale waxa waa muu aaba yeelaayo waa laysku factirinaa meeshaan waa ceeb dad waaweynaa tihiin waddan burburay oo dhismo ku socoto oo recovery time ku jiro ayaa kasoo jeednaa waddankii dhismuu rabaa mentally dhismuu rabaa physically in la dhiso oo daaro la dhiso dhul la dhiso rabaa oo beerihii la nooleeyo dadkii in aqli lagu shubow rabaa adduunkan u kala yacnay inaan soo noqono biyaha markay baxaan hogalay kusoo hooraan maxaa waa waxaanayta annaga hogleenka shalwanoynaaye war walaalayaaloo aan isku digno oo aan isdaryeelno oo aan iscaawino hagarta iska daaya 30 sana kusii socoto Soomaaliya intay burbursan tahay maantana technology-gii aan aragnay ani ma sameyni internet adigana ma sameyni internet waxaa lagu yiri go and log on lagu yiri or soco password waxu sameyso baqbaqdaana la soo fariisanay walaalayaal aan ka faa'iideysano dadaa milyaneerro ka noqday dadaa waxaan ku leeyahay ka dhex shaqaysto dadaa nolosha raaxadeeda gacanta midi ku dhigay social media daraadeed soomaali maxamedna meeshaana microfon lasoo wada istaagta baaqba qof walba wuxuu soo gamaa wuxuu haayo waa ogahay dadka markuu waddankooda burburo ayagana waxaa ku dhaco side effect xoogaa ma aragtay waa iska yara dhaama joobaan annaga dhan waxa waaye xoogaa waana la sheegay qurba joogta waxa waa qayladooda ma yaraa layidhi laakiin saan si ma aha dadka soomaaliyeed ee dalkii jooga way yaaban yihiin waxaa dhibaatadan dadkan haysata maxaa waa leeyihiin ya bruski muxaarka iska taagi waayebe war annaka isku soo noqono markaasaa iska taagna muxaar mu ah geedkiirka oo qorayga iska taagay dhibaataana haysato muxaaraa iska taagne war ilaahay ka baqa buri soo noqdaa tihiin dadka dhan madaxa uga dhacaaye ha nagu soo noqonina oo na caawiya oo xirfad waxaad taqaaniin dadka bara oo mideeda kale qof walbe aniga waxaan idiin hubaa haddow alla kaa aalo oodan bohosha nolosha ku dhicin qofka bohosha ku dhaco waa halaabay nolosha waa ka dhacay bohoshaas haddaa ka fakato
وحوي كلمة كسته وأفكار كسو بحدو واد دهب حدو إلهي كوكو قرب سيناي أو إلهي كوكو بارقاي خوف كسته الصوماليين كم بني وسمي سكرا حدو إلهي نقبل علينا وحوي حول أدوية واهلة كصدقيستيا كراحيستيا كنو العابيا ور سلان سرها ودو سكو سوماليا ور قلم بيرها وحلقو قرو أسيقو وحكيني كرتا كونتينر أدلعاكو لفكرتا ولالك هاو ديدي نولاشا سوشيال ميديا هنا كعينين ور هذا المعان اسفرا ور داد وينها كلا فيريا دمر كعربتا فيريا او دمر كقالة فيريا او داد كلا وحي كشاكينا فيريا مر مر واكو سو شير غريا ما موانو وانو واكو سو شير غريا فيريا ور لو قد عن اقوني وحك مارتكو هدلايو انك سو شير غريا عن دابل ولا لها حر وحكالة احبحانو وحقون مهيم هكالة احبحانو walaalayaal waxa duubteen dib u dhageysto oo walaalka nuurka ee nolosha uu ogolow wax wanaagsan walaalka uu ogolow bara walaalka meel kasto adduunka kaga nool yahay hadoo dhiban yahay xataa waxa tiri alxamdulillaah alliisti waa nooshahay waa laga baxa dhibaatada dheh qalbigu daji walaalka laakiin darsin caaya hawadaha u marayne saqiir yar yara jiro hadda social media barana oo dhalinyaro ah oo soomaaliya jooga oo kulli la wada orday telefoon yar maxay arkayaan maamooyinkii oo gambada ka wada dhacday odayaashii oo bakoortii la gariiraayo war ilaahay ka baqa waxyaabaha qaarkoodna waxay u baahan yihiin director inuu soo maro inuu qof kale ay soo maraan layskama sheego haddaa rabtid damagekaaga inaa aragtid dib ugu noqo waxaa duubtay walaalow dib ugu noqo walaalay dib ugu noqo I'm telling you mistake badanaa kasoo dhexbaxay hadallada meeshaas la dhigo social media ka fiirsada dagaalkan annaga leen noqonayno buriskii muxaarka iska taagaa noqonayna annaka la dib isku daloolinayno walaalayaalo tartiibtiina.